halkaan aan nibna hadaan duqeydanahay waxaan u nibna dhibta meesha ka dhacday aan hawsha iyada muddan de wax way meelo badan la xiriireenay ama in la soo xiriireeyeenba aan ilaahay ba markuu hore mahadle markii xigta waxaan u mahadnaqayaa beesha caalamka oo muddo badan wada hadlaynay oo suumka meel walba ku wada hadalay oo runtii iyagu qayb la hadla ka qaatay arinta iyada sidee loo damin lahaa waxa kaloon si mahadna u mahadnaqayaa Ethiopia oo jaarkeena ama dalalkeena labaad ba ah oo iyaduna si migi miisaan leh hawsha iyada uga qayb qaadatay oo imikana ay beesha caalamka ku gacanta runtii ku haysa face-ka labaad face-ka hore cid kasto ka qayb qaadatay oo xabad joojinta iyo arrimahaaba ka qayb qaatay waxaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan aad ugu mahadnaqayaa runtii waayeelka Resol ama waxa weeyeen aan sool iyo salaag iyo caynba ee garaadadu horeeyaan iyo duqeyda kalaba iyaguna waxa weey hawsha iyada waxa weey qayb la hadla ka qaadanaya iyo kana qaatay baan iyaguna mahadnaqayaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda Soomaaliland oo aanu horan ugu codsanay noola dhibtay mandate-ka in hawsha iyada haajada si buuxda u galo oo markii ay noo soo dhibtay mandate-ka ilaa maanta oo aan joogno nooga dambaysa ee kolba talada iyo waxaanu soo jeedinayna waxa weeye aan u dhirbsanaan iyo magaraasayay dhageysi badan ba yeelatay waxa weeyadan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hawsha iyada sida ay nooga hadhay kulan u codsanay in hawsha iyada la nagu wareejiyay nooga hadhay ay noo magaraasayay hawsha iyada xilkigaan u qaadnay nooga dambaysay aad iyo aad baan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo wanaag kaga talisayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan halkan ka sheegayaa uun kula fadhigayagii halkan ahaa hadda waxa weeye maanta oo bisha tahay 9 bisha 3aad oo 19 halkan joognay waxa weeye oo ka baxayna halkan hadii la yiraahdo facekii hore halkaas ayay ku soo intahooday kii labaad ayaan u gudbi doonaa hadii la yiraahdo waxaan ku noqonaynaa Hargeysa caasimadda halkaas aanu ka ambaqaadi doonaa hadii la yiraahdo wixii harsanaa ilaa fikta u dambaysa soo gabagabowbaysa wanaag soo gabagabowbaysana haddii aan afka duqeyda ku hadlaya waxaan sheegaynaa inaanu u taagannahay aanu diyaar u nahay haddii ilaahay yiraahdo ilaahayna waxaan ka baryayna hawsha iyada in uu magaraysay ku soo celiyo wanaag iyo walaalnimo ku celiyo oo dhibteedu halka ay ku inta hooto ayaan ilaahay ka baryaynaa waxaan ii sheegaynaa uun qaybtii labaad qaybtii koowaad inay halka maanta ku soo xirantay loona gudbi doono haddii ilaahay yiraahdo qaybtii labaad ee xaajadu ku xirmaysay loo gudbi doono